إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله أجمعين أما بعد ولا ليال ما توحين كشكينا إن شاء الله تعالى باب آد وين oo loo yaqaano baabul qanaacati wal cafaafi baabka qanaacada iyo cafaaf iyo dhowrsoonida iyo qofku inuu ku qanco wuxuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala siiyay haday in yar tahay iyo haday in dhexdhexaad tahayba inuu ku qanco qofkaas iyo maciishadana iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala risqiga uu siiyayna inuu dhexdhexaysto ودم السؤال iyo baabkaas oo ka sheekeynaya waliba su'aasha iyo qofku inuu inta dadka wax wajisto inuu ay diintu cayday ama ay diintu maagtay su'aasha mala yacniga ama su'aasha aan banaanayn ee ah inuu qofku wax badsado oo uu ka fakaro sidoo wax u heli lahaa isagoo wax haysta ama sidoo wax u badsan lahaa isagoo oo wax badan haysta sidoo hadana u si badsan lahaa markaana Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yiri wama min dabbatin في الأرض إلا على الله رزقها دابد دولك كوركي سمي أهاتين أما دولك كمي سقناتين أما كمي سقنا دابد dhulka korkiisa ila Ilaahay subhanahu wa ta'ala risqigeeda iyo waxay cun lahayd iyo meel ay seexan lahayd iyo waxa ay isticmaal lahayd adduunyada Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa risqigeeda damaanad qaaday oo meel dhigay weeye markaana daabada maadaama qofku uu soo galayo oo uu dhulka korkiisa uu ku sugan yahay te qofku Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa ku qoray waxa cun lahayd ama waxa ay isticmaal lahayd xitaa hadii agaajo ku dhiman Ilaahay baa ku qoray laakiin adigu wax xalaal ah waa inaad raadsataa iyo si sharaf leh waliba inaad u raadsatid weeye ama si sharaf leh inaad irsaaqada u raadsatid xalaalna haato sabiil iyo dariiq sharaf leh oo aan ahayn dariiq macnaha sabiil aad soo bariday mid duli ah qof inaad wax weydiisatay duruqdaas oo dhan de waa duruq dulli ah oo qofku macnaha qof kastaba de gacantii labadii gacmood haday gacan ku siiso de gacantii tii hoosisay ayaa mar kastaba tahay labada gacmood ta wax siisa tabixisa ilaa way ka sareysaa tan way ka sareysaa markaana mar waleyba qofkii hooseeyay adiga noqonaya markaana qof kastaba marka hore waa inuu aaminaa oo irsaaqada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu siinayo hadhootana uu qofku u shaqeysto oo uu doonto sidii gabadh dadkii wanaagsaneed kamid ah ayaa waxay ku tiri xaaskeeda wax xalaal ah noo soo shaqee oo cunto xalaal ah oo aan caruurteena iyo ciyaalkeena siino guriga keen wax xaaraan gurigeena ha keenin maxaa yeelay baahida iyo gaajada iyo faqriga waan u samri karnaa baahida adduunyada laakiin cadaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uma samri karno ayay ku tiri gabadhaas markaana waxa la doonayaa xitaa gabadhu inay ninkeeda xaaskeeda baraarujiso oo ay khayrka iyo wanaagga iyo xalaasha ay ku baraarujiso isagu in uu yahay mid ehelkiisa iyo ciyaalkiisa xalaal siinaya lil fuqaraa alladina uhsiru في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أقنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا هل كانوا وحوك شكينيا دادكي فقرادها هير مدينة أما أصحابتي تيمي النبي صلى الله عليه وسلم أتمي أيسو هجريوتي oo ay ka soo tageen hantidoodii iyo maalkoodii iyo ciyaalkoodii iyo caruurtoodii iyo wax alaale waxay irsaaqad haysteen way isaga soo tageen asxaabtu hadhow ayaa halkan lagu amaanaya iyaga qaar kamid ah ama iyaga dhamaantoodba oo waxa leeyahay fuqaradaas waxa weeye kuwa aan wax haysan waxa weeye kuwa aan badanaba wax weydiisanayn dadka oo aan baahi sheeganayn oo aanan gacantooda hoos dhigayn weeye qofka jaahilkana wuxuu moodayaa qof qaniga ah markuu arko qof aan waxba weydiisanayn iyagoo aan waxba weydiisanayn oo macnaha dadka aan inta wax weydiisanayn su'aasha badan oo intay hagaajistaan oo ay labistaan oo halka marayaan macnaha intay tacafuf iyo inay cifaaf
sameeyaan inay dhowrsooni gacmahooda iyo baahidooda ay ka dhigaan mid dhowrsoon oo macnaha ilaashan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala u ilaaliyay markii ay ka tageen su'aasha. laakiin kuwaas waxaa la yiri macnaha waxa ka garanaysaa wajigooda iyo qaabkooda ayaa ka garanaysaa dadkaas in ay baahiyeysan yihiin. dadkaasuna calaamadahay leeyihiin waxaa ka mid ah inaynu ku soo celcelin wax weydiisiga aynu ku soo celcelin macnaha badanaaba ay ku soo celcelin. asxaabtu maadaama ay yihiin kuwa ka yimid horta asxaabtu markay yimaadeen Madiina aad baa loo karaameeyay waa la karaameeyay asxaabtii kale ee heer Madiina ahayd way karaameeyeen dadkii markii heer Madiina ay ka mid noqdeen kuwii muhaajiriinta way karaameeyeen heer Madiina aad ayay u soo dhaweeyeen way karaameeyeen. laakiin kuwanu iyo asxaabtan waxay ka soo tageen waxa ay lahaayeen ayay ka soo tageen oo Suhayb Rumi ayaa laga sheegaa asxaabigaas heer Rum kamid ahaa carabta yimi xilligii jaahiliyadaha ku koray hadhow shaqaystay hanti badan markuu shaqaystay nabiga sallallahu alayhi wasallam markii la soo diray oo lagu soo dejiyay risaaladii ayuu rumeeyay. markuu rumeeyay ayaa wuxuu isiri haajiro tag. markuu tagay ayaa isagoo sii socda Madiina oo sii socda ayaa waxa ka daba yimi carabtii niman fara badan oo carab ah oo macnaha iyagu asal isagu inaan carab mu ahayn niman fara badan oo heer Quraysheeda ayaa ka yimi. markay ka daba yimaadeen ayaa waxay ku dhaheen ma intaad anaga noo timi oo aad naga shaqaystay oo aad wax kastaba naga shaqaystay hanti naga yeelatay agteeda hanti ku yeelatay baadoonaysa hadeerna si nabada inaad ku tagtay Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam intaad raacdi diintiisa hadhowtana anaga weerar iyo dagaal nagu soo qaadid macnaha ma siyaasad doonaysa maya bay dhaheen. wuxuu sitay qaanso iyo leebo fara badan buu sitay. markuu sitay ayaa wuxuu yiri aniga way ogtiin in shiishkeegu aad u weyn yahay intan xaba igu jirtana hadii aan qof kastaba xabad ku dhufto waxaad ogtiin in aan dad fara badan idin ka dhigayo ana keligay baa ii imanaysan waa idilaysan idinkana laakiinse kuwa fara badan ayaa idin ka dhigayaayo kuwa fara badan ayaa weynaysan aniga keligay na waa idilaysan waxba inima tiraso nin kaliya hadii aad dishaan oo hadana idinkuna oo aad ku weydaan nin kaliya daraadii intaas oo qof. laakiin hal baa inii sheegaya hal waxba inii sheegaya hantida ay sheegaysaan iyo waxa ay sheegaysaan meel ay ku jirto waa inii sheegayay qaata waana iskeeydaya nabiga sallallahu alayhi wasallam iyo asxaabtii aan aaday macnaha dariiqa faraha iga qaada hantida ay sheegaysaan qaata buu ku yiri way bay dhaheen way farxeen way noqdeen hantidii buu u sheegay meelay ku jirtay markuu u sheegay ayaa hantidii bay qaateen hadhow sidaas ayay ku tageen. markaana asxaabtu saas ay ahaayeen hantidoodii iyo waxoodii way saga soo tageen xaafadoodii way ka soo tageen. markaana kuwaas waxa la yiri kuwaas xitaa iyagoo baahan hadana kuwa fuqaradu waxa weeye kuwa intaas wax weydiisay dadka aan wax weydiisan ee ku soo celcelin kuwaas Ilaahay subxaanahu wa ta'ala daraadi u jihaadaya. markaana fuqaradu waa kuwaas maaha kuwa inta wax weydiistay dadka soo agistaaye sharaftooda iyo wajigooda ku ciyaaray maalinta yawmal qiyaamana iyagoo waxay imanayaan gacmahooga intuu biro iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala cidiyo iyo waxyaalo waaweyn u sameeyay hadhowtana gacmahooda isku xaganay wajigi macnaha wajiga iska dileen oo dadka markay soo agistaagaan baryada ay barayaan qofku wajigii uu iska dilaya Soomaa sharaftu badanaba wajiga ku dhacda waxa dhahaa xitaa maalinta yawmal qiyaamah qofka waji baa lagu tuurayaa naarta maxaa yeelay waa sharafta meeshii ugu sareysay xitaa hadeer adduunka marka la joogo qofku hadii wax ay ku dhacayaan inta hadii wajiga wax laga dhufanayo gacantiisu u dhigayaayo waxba u dhigayaayo marka haduu doono lugtiisu u dhigayaayo uu sii jeesanayo wajigiisa ma ogala inay wax ku dhacaan. markaana wajigu waa meelaha ugu qaalisan. marka maadaama ay ahaayeen adduunka kuwa wajigooda ku ciyaaray iska dilay dadka intay soo agistaagaan wajigooda iyo sharaftooda ku ciyaaray dadka inta wax weydiisanaya maadaama ay ahaayeen aakhirana sidii baa lagu abaalmarinaya wajiga iska diyaarayaan iyagoo sida isugu ciyaaraya. markaana nabiga sallallahu alayhi wasallam Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidaas ayuu dadka u amraya in ay dhowrsoonaadaan oo ilaaliyaan. xadiiskeena ugu koowaad aynu ku soo gabagabeeyno waxa weeye nabiga sallallahu alayhi wasallam
wuxuu yiri laysa alqina can kathrati alcarad walaakina alqina qina nafsi. wuxuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam qinadu maaha maalka faraha badan. caradu waxa weeye kathrati alcarad waxa weeye maalka faraha badan qofku ilaahay subxaanahu wa ta'ala siiyay. wuxuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasallam qinadu maaha maalka aad iyo aad u faraha badan laakiin qinadu waxa weeye qina nafsi. qofku naftiisa inuu qani noqdo macnaha qofkaas inuu qani ahaado oo uu noqdo qof aan waxba weydiisanayn dadka qof aan macnaha hamigiisu uu ahayn shay dadku u leeyihiin macnaha inta u banbax oo dadka waxooda ku qabso oo dadka u fafta waxa ay leeyihiin oo aroortii iyo habeenkii iyo xilli kastaba qof macnaha ku jeeda dadka irsaaqadoodii iyo dadka ilaahay wuxuu siiyay maha dadka ilaahay wuxuu siiyay qofkaas ku jeeda macnaha qofkaas waxa la doonayaa qofkaas inuu noqdo qinadu macnaha qofkaas maaho de qofku hadii uu ilaahay subxaanahu wa ta'ala hantiyo wax siiyo haduu yahay qof dadku wuxuu ku jeeda oo guranaya de kaasu waxba u tarmeyso hantidiisa iyo maalkiisa badan hadeerna way farabadan tahay de waxa jira dad inta hanti iyo maal ilaahay subxaanahu wa ta'ala siiyay laakiin hantidooda iyo maalkooda aynu u muuqan laakiin umada wuxooda ay u muuqato. markaana waxa la doonayaa qof kastaba haduu maal siiyay inuu ku darsado qina nafsi inuu naftiisa qani ka dhigo oo qofkaas aaminsanaado inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala wax siiyay oo dadka wuxooda uu iska daayo oo macnaha dadka irsaaqada ay haystaan uu ku qabsan. hadii ilaahay subxaanahu wa ta'ala labadaba uu ku siiyay qina nafsi iyo qina maal haduu ku siiyayna diwa ma sha Allah haduu maal ku siiyayna si gaar ah ayaa waxay tahay in aad maalkaaga macnaha ku xamdi naqdid oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala hantidaada iyo maalkaaga uu siiyay ina ku mahad naqdid oo ku xamdi naqdid. oo qof arkasa kursi buu haystaa hadana wuxuu doonayaa kursi kale iyo wax kale ayuu doonayaa waxaan hantidan iyo waxaan uu ururiyo qofkana uu ka dhimanayaa watay lahaayeen ay dhihi jireen maalkaaga ama maalkaaga ama waxa adduunka ku leeyahay nooshahay waxa weeye waa waxa cuntid iyo waxaad cabtid iyo waxaad meelaad seexatid iyo waxa yar ay isticmaasho waxaas ay adduunka ku leedahay waxaan maalka faraha badan ee qofku kadsanayo waxa uu leeyahay ma haba waa wax uu ka dhaxlayo waxa ogaataa hadii xitaa la qaybiyo qofka inta ku filan tusaalahan qofka qeydisa iyo quraacdiisa sanadkiiba inta ku filan hadii sanadkiiba la qaybiyo hadana 60 sano la qaybiyo de 200 ama 2000 waxaas kama badnaanayaan wax macnaha kooban ay noqonayaan oo qofkuna xitaa uu heli karo ayay noqonayaan. markaana waxaan qofku uu isticmaalayo maanta ka ugu sharafta badan ee ka ugu hantida badan ee ugu lacagta badan ee madaxweynaha tusaalahan dadka ugu hantida badan de waxba kama duwanid macnaha calooshaadu kale leeyahay isagu wax badan cuni maayo xitaa haduu magaaladan qol dhan oo wada cunta haduu macnaha dhex galo de waxa ay calooshiisu deeqaso waa wax yar oo meeshu ku seexanayo waa 2 mitir waa wax yar weeye haduu xitaa qol weyn iska galo de inta yar buu ka seexanayaa inta kale way banaanaanaysaa wuxuu cabayo koob iyo waxaas ay noqonayaan de haduu iska soo agriyo garaafayaal iyo waxaas de uma baahna ma cabayo. markaana qofku waxa uu u baahan yahay waa intaas wax kale oo wax iska dheeraado halka ay iska yeela ayay noqonayaan. markaana qofku wuxuu u baahan inuu ku wareegin oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala hantidiisa inuu intuu ku muhadnaqo oo uu sida ku socdo weeye. intaas ayaynu ku joojinaa casharkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.